guddida ololaha ee xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa laba xafiis oo qalabaysan kala wareergay ururka Caynaan. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Saleeban Cumar. Guddida ololaha xisbiga kulmiye gobolka Togdheer ayaa ururka Caynaan kulmiye kala wareegay laba xafiis oo qalabaysan oo ururkaas ugu tala galay in loogu shaqeeyo xisbiga kulmiye. Gudoomiyaha ururka Caynaan iyo xubno ku hadlay afka ururkani ayaa ka hadlay muhiimadda ay xafiisyadan u leeyihiin xisbiga kulmiye. Ururkan wuxuu adeegaa xisbiga kulmiye, haldoorkiisa baa ku jira, juhdi badan buu geliyay dal iyo dibadba, halka laba guri baa jira. Gudoomiyihii gurigaa joogay waxaanu hiil iyo hoola garab taaganay xisbiga kulmiye. Waxa weeye fakarkii siilaayo iyo taladii siilaayo rasmiga ahayd baan u qaadanay xoog iyo maal iyo naf aanu ku taageerno annagoo ururka Caynaan kulmiye ah. Tii madaxweynuhu jeexay baanu raacaynaa, taladiisii baanu yeelaynaa, sidaasaanu diyaar u nahay. Waxaa halkan naga caawiyey guddida deegaanka degmada Burco oo gudoomiyuhu ugu horeeyo ayaa naga taageeray guryaha furistoodii iyo hawshoodii. Marka aynu waxaanu ku wareejinay xafiiska kulmiye, xafiiska Caynaan kulmiye waxaanu ku wareejinay, aanu ku wareejinay, aanu xilkiisa ku wareejinay kulmiye gaar ahaan guddida gobolka Togdheer. Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo la taliyaha madaxweynaha Soomaaliland ee arrimaha dibadda Cabdo Axmed Aayir oo ka mid ah guddida ololaha kulmiye Burco ayaa dhankooda ururka Caynaan uga mahadnaqay xafiisyadan ay ku wareejiyeen. Maanta sharaf ayaa noo tahay anaga guddidii ka mid ah guddidii ololaha ee gobolka Togdheer aniga iyo Cabdo Aayir inaanu xariga ka jirno gurigii labaad. Xafiisyada laba xafiis oo ururka Caynaan oo gudoomiyaha guud ka yahay Kayse Xidogo ahaa gudoomiyihii hore East London, runtii sharaf ay noo tahay. Aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha guriga iyo xubnaha ururka Caynaan. Waxaa kulmiye lagu dooranayaa codkiinnii hore muu khasaarin 2019 gobolka Togdheer isagaa hogaaminaya. Doorasho kastoo dhacda gobolkani kulmiyaha hogaaminaya. Tii u dambaysay madaxweynaha 2019 boqolkiiba 94 kulmiye ahaa. Maanta la codkiinna muu khasaarin. Waa ogtihiin waddadii ceer gaabeen lagu dhici waayay dowladdu inaynu maanta dhisnay. Waa ogtihiin waxa uu qabtay kulmiye. Runtii waxaa farxad noo ah inaanu gurigan maanta kala wareegno ururka Caynaan oo runtii gacanta ku hayay markii hore oo isagu u dhiso ku taageeraya xisbiga kulmiye. Maantana waxaa guriga ay gudoomiyaha ka tahay Faadumo Maxamuud Cali Seed uu noqonayaa xarumaha u waaweyn buu ka mid noqonayaa ee xisbiga kulmiye uu leeyahay. Jaamac Saleeban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.